نهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندى معلنكا وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندى معلنكا واجي بريبا أو بحلقا وراب شو واجي بريبا وحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا أبو نعم عليكم عليكم سلام عليكم بقاتا أبو صوف ريستام أبو صوف يورا أبو أبو مبتعنتي أبو سلمون أكسنا صوف ريستام أبو سلمون أكسنا أبو صوف ريستام أبنينا ودي الله سعى صوف ريستام صفر استاب ابو والله ما تعبت وعندي الحمد لله والله ما شاء الله صفر استاب ابو ولا شرف عطينا ابو الصرف سوقات سوقات سرابك ابو واللي عرضي وناكسي ابو وناكستي الحمد لله سوقات ابو ها ايش ابو درب ابو أبو إلا وكم يا لدو أجاد أنت تبتان أمين يا أبو يا أبو بس أبو أولي جينو حمو بس أبو صرف عشر مغاربة يدقوا عليك ما يا أبو الحمد لله ما شاء الله حاجة بس أبو نغطي بس ما باس أبو واح صح أبو أولي جاب فريد نغوسك إلى اليوم حكو ندقي عم مركز تتعليم تعلم ما صار الله أبو فورنا مركز أنا جا وحي من السولي ديك سارة تيا بس دي أحضون لغلاهي وصيدي أدقوا حون نخل بزولي قزا لما أنتي سيدي أحون لغلاهي دير أفلح العيدين أقول أنتم نهير سارة ونقول يا دب لي آدن أو تشراء أو شرف لي أو كرامة أو عز لي أو قبل قود الله إلى هذا مرايض لسكار خينا نقطان أبو هذا تري إن إنا وحنا قطان باني مسولي ديك سارة تي أنا كنا أبو حي مسولي ديك سارة تي دوحة نود يفتح القصة بحنا إن شاء الله waa bas waxaan idu kula dardaarmaya oo markaas taabay dilay waxaan tan idu yar fartayda ka warran ma sidee noo aad iyo aad waxa fakan isma hadi raati hada waa caawiya gurka iskuul kala joogo waxba la tusaabo abaana raati basta oo popo أبى رأيهم قبل سليم، أنا قاعد أقوى قانا.
soo raadinaya guriga u soo dhaami biyo
oo biyo raashin kale idinku kariyo soo dhaami ilaa anigu waxa dhowta markaa raashinkii keenay haddana biyo dibi dooni maayey hooyo ma kaariyoonaan u yeedhaatan biyaa dhaamiya sideebkaba maxaad ugu yeedhsa jirkaagaanba qaado qasabadu waa tara inooga soo dhaami maanaa soo xambaara ma bariiskii aad cunaysay markaad raashinkii aad adigu cunaysay lagu karinaya lagu doonay bad haddana tiri dadka igula yaabaya markaad imika intaa cabaarka kulee kaad iyo caarkeed canaag way noqotay bad aniga igu tiri waa layla yaabaya jirkaanka biyaha soo dhaaminay aa soco soo dhaami aan kuaayaa i habaaray haddaba khayrkeed ka hagadan miyaan idhaahaanaayaahe or jirkaanka biyaha ay soo dhaami baan ku ma biyo baan kugu baryayaa maanta dahabadii dhashaay biyahan aad ii diraysid iyo idiloo jirkaankanuye dulmi baan ku qabaa dallintii dariskeenna iyo dadkiina way igula yaabee duq xunoo rar taqaan iyo ileen ma ihi dameere hooyo maad iga daysid cajaayib taasay la timinaa duq baad tahay iyo dameerkaad sheegaysidii biyo aan ugu imaada guriga xadal uma baahnay anugu anugu imaada gurigaasaa biyo yaalin aanu imaata way haye hooyo haye maalin walba ma jirkaan biyaha baa sidi karaya khayrkay lama tartami karo biyoolayaal qasabadaha ugu wada xidhan biyoolayaal baa u dhaamiya anna sidaan dameer ahay baan soo xamaalaa maalin walba dee weydinaysaa marka imika timaadee aan soo xamaalo waa iidan sideedi bay tumaysaa feeraa iga garaacaysaa ma intaan ashaba ayaa
ugaantii alla keenaba xaaba uu noo diray umadkii aan leekay tacliim bay gelayaan hanar iskuli macalan maxaya ayaaro ehee mar aniga taali la dacweyey ee marcaamadii weydii ee iskuli weydii markaad weynaa taa lagu geyn doonaay lama dhayaana ku geynaya hortaad xaalada ii keenba markaad weynaataamadiya meelahaas marka hoyo xoogaa soo yaro karto baan ku geynaya hooyo socda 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 war maxaadii ka maratay maxbuub maxay kaa tahay waa saddex kun la yaardo nagata saddex kun iyo laba kun toona ma hayne laba kun iyo waarna dhaaf ma hayne na dhaafte oo nagu soo jaan qaaday nagata kaarada nagu soo waalanay laba kun kee laba saa shilin kee waar nagata garado laba kun iyo laba shilin toona ma hayne shilin iyo laba toona adeer waan jeedhay oday markaa wixii shee adeer heede bal aniga u tagayay bal odaygu waa washu deesani baan u hayn adeer bal isku ordo aniga idin manaa adeer waan aniga u tagayay horta adeer maana mar maana walba way garbu go jirkaan biyaaun bay dirayaan maalin kasta dabarkii baan ka kala jabay alla hablii khayrkeena iskuulo jaamacaday dhigtaan iyo iskuulo anna waxay iskuulii noqday waagii baryabaynaa jirkaan biyaa sido allo hooyadaygaad na ximaysa aniga aabayo hooyo toonaygaad na ximaaya jaamacaddan maanta dhigan lahaa haddaan hooyo aabo waan haysto jaamacaddan maanta maalin walba oo fahay jabay dabarka baana kala jabay ma naga cid liska odi karnay mita maxaa sameeya waata والله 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 وال
waa ogtihiro ubadkii dalka joogay markii uu wax daryeeliya dad hagaajin la waayey daroogadu ciirsiga mooday ee maskaxdooda dilayse iyo waxa saaran dushoodiya diifta iyo gaajada haysa iyo dariiqa aynu ku dhaafnay dubjir weeye kuwaasiiya derbi jiif ku tilmaano waa ubad waalid waa damqadaayo waa ku waandihanay daruurigay cunayaan iyo direyskay gashadaan iyo duruustooda tacliinta intuba waa dumadeenna ubadka aynu daryeelo ayaa war makuu sheega xaabadii lagu soo diray orod gurigii qabatay xagaad noola soo baydhaysa waaye walaalo sharaab iskriinkaad cabaysa iga fiir iskriinkaad moodaysid maaha orod orod gurigaa wallahi adiga intaa la yoon tagaa la yoo hooyo halkan aygu ka cabay iskriin bal waxa yar daya oo waaye cab laakiin da maaha iskriin cusub weeyaa sidaa uu walaalo waa ku wareeray intaa ma kulahan iska da salaam alaykum adeer bal warhama adeero maxaad diga meesha maxaa kaa galay maxaa kaa galaya bastuyen yadaad xaafad lahayn meel reerkiini alla mee bula xaafad lahayn ruwa tan la baaye bal caruurtan yaryareegaa silicday adeero mee aabiyi hooyo miyaana joogin waar kuwan waaba qaar iga horeeye maxaa ka qabanaysaan meesha adeero maxaa kaa galaya deesu caruurtii yaryareeda ma tiidin dhulka usoo kacaysa oo bixi waa maxay meeshana fadhidaan iyo xabagtan iyo waxaan waa maxay maxaan ka dhuftaa dee maawur baan waa tan labaay waxaan ku yidhi maxaa ku daafadan ka guraysaan reerkiini me iyo aabiyi hooyo maay allamee reerkiisu meeye waar kuwanaan iskaga tago malaha kuwan waa qaar nooc kale ahe
كسوع هذا المشن بيدك كذي لو ما درين بس هيك انت اه وكسوع هنا لا سي شيء ابا منو يا درا ما ابا ما نغشا هو منوش هذا بهايات يا الهي وير عليه هذا تي روتك كان يا ميو ذاك سي هنا يا الك فديه قول لي حاله دي لا كان ميو قالو ما درنا كسوع يا الهي غني وبد باب القلعه وتد يا انا كتا شيء انا كذا الكساري انا كاي انا كتا كذا كذا الكساري كاني كوالا يا بد باب القلعه صايا قالوا بخصن يا كوالا يا كوالا يا مرسن روح اصبو هيا هيا قال عكينا بيقولوا يودليه هيا
يبقى مركان نك وأركان ويا بنا هاي ما عرفت هيك دل وتلس هذا وح كعبت تدل وأركان الله شو عرفت بس رسان ديرك حدودي ويا كبير تدمر أربعة كبيرة وأربعة مسلمين هو إسلام تدمر أربعة ما أنت إيش شغل كبيرة تدمر بكبير ها وإيش شغل ده لما لو بعنا قبعة رورتو يتمد يا روسين من موديني ها تيل أول الوه مش كده ورتب وحر الوحة ما ركتها ها أنت شيرا نقول وارهوي عروتها وح كقبو وار عروت يسكون جي وار عروت ملعمد جي وار عروت قبو وار عروت وار عروت وار عروت خورت ما أنت دي حتى يكبر من أيام كسوة كتب من أيام ولي بوم رأينا يا وكتب من أيام دكت تود بس مر بضيق قبنا يمر سنت بقبنا يا خورت عرفت عصبيان ما هو بوم كشك قبي صح بس هو أنا تجيء والمكابين تجيء بالوان قبنا يا تيب والله يا ريت نعم حاجة غصوب دك غاي هل كاسوق ماني من دون ده حقول العك يا العكتي حوقتي دقاتك بقدوني يحكي لك دي المايل لا هي وقبت كهان نجح حمي يحكي لك دي المايل وقبت كيسة جالس يتأيرت وقبل كيسة ما أنت سقط ضيعي وقبت كه حد يأن له جاتينه وقبت كله إلى لينه وقبت كروح نوش لينه وقبت كروح برش لينه وقبت كمل عامد لينه أنا قنت هي شركة هي النفط هي ميرو بعنا قدر السين سحوار يفكر هو كنا يانو وكتير يانو وتلبي عنه هيا أخيراً أولي بوحكو يالا و... روي نفق دانو وكيسي يقينو عرصان كشقين وحب رشدكو يقينو روي قري ما دانو محاقستان رانو آمو دا مامولين هاهي وحبي هاي وعيان ساقن قادة سكار عيمو قيلا قيمان خلصة مدرسة من كسبر قيمان هيا مع ربو ورو هيا نابلي مكان تيقي هيا هيا الآن خيرا كدق هيا دي بلوه هيا هيا روبو بالعروت كل يسكون لي كيمان هيا ساي بالعروت ماشي كل سقوب نا بالعروت وخرستنا وخرستنا والله قصده واحد فيني كتيرين. أنت وخرستنا. ونود له ولا ذكى. ما أنت وما يسكتش معايا. وعروت وخرستنا ما أنت. ما كي يقولوا تشوف أنا خرستنا ما بعرف. معايا خميس تما أنت وخرستنا وياه. ما مركز تما أنا وخرستنا الديل هاي كده. الديل هاي كده. هيا هيا هيا. وياي ولا. وبنتقي يا. هاي. خب بس أقول حكومي يوان ده كل إسكام ملايين لا يوم يدبر كل هذا لا ليه لكن تايد الكاسي وصلت كسر حرانس ما شاء الله حنا جاهز هم يقول بان لقى طي حي أنا قاعد نور ورد حسي يحدي جها أما تجمع هالنقطه أما صبت هالنقطه أما السنين هالنقطه أنا جدي حاسب يسيجي شو حنا جاهز سنين ليه ليه حالي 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 قبش دبديو ليدي جاي دولتك ذي حيها بينمو إيجا قلي ضرورها هبين هورين الدودي دقالك إسلانتا وأقو إيجو الضلعي بالميان دعوية مس والله هنا طال طبض وقبل دور أنا قاعد أسمعك وقف فيزتين أنا أقول هالك عصام مش عصام نقول إيوه حكرا وحنا وحنا كنا ناتيسي تبي ضو تورس هي الكنيسة إسكا وضعت حاجة إيش يعني وش هذا حاجة ستهاج أثرو وارسلام عليكم واريا اري ورن السلام عليكم عليكم السلام واريا ما حواتيك شو غوريسي واري ورن نبدي خير ما وراكسيت وار واحد هكا كتيبي وار باش اسان كسو غوريه هورت ميانا دورت قوس بنياد مياهن هبن ولبا دوا قاغا يي هادل كاغا يو ارغداد ياش كتشداد ما نوي منيسه ها ميانا قوس بنياد مياهي هو ما ارغداي كوتو وراده
caruurtii iyo gurigii iyo islaantii iyo adigunba habeen walba qaylay idinka soo baxaysaa waa sidee arrintiinu war ma kuu sheega waxa weeye ha waxaan haysta moogid maxaa ku haystay kaa ku shiday maxaa waa sidee arrintaa waxa i haysta waxa weeye dadku dee caruur midba ma joogay imika mid yar baa joogay meeda caruurtii kala tage midba suuqiisa geli oo markaa maxaad mas-uuliyaddii reernimo iyo iskaashi iyo bili aadannimo iyo dadnimo iyo ninnimo iyo mas-uulnimo iyo maxaad markaasaa tahay waxa ay tahay marka marka ugu horeysa adeer walaalo gurigaa aadaan jooga soo ma arkay annaga iyo islaantiiba sidaa islaambi waxbaa nalogu taagay waxa la yidhi maamabaan waxaa maqlay sheeka wen iyo orgi baa isu yimi wuxuu yidhi wanki weer orgiyow maxaad mar walba la qaylinaysa wuxuu yidhi war xilahaagi baa ilahay xilo baas ka dhigin war xilo baas lahayna ile reerka adigaa ka mas-uulo wuxuu waa qof dumarahe oo caruurta halkaanaad ila soo fadhiisatay soomaaha hadal iyo bu war maxaad nagu leedahay baleeg waa taasi maxaad nagu leedahay baleeg waa taasi maxaad nagu leedahay dumaash bal iska balaamus adugu war yaahe ha meelani weyneero loo soo tiri day imika waa balaamuga soo tiri waa balaamus hay dabal cad baad nagu leedahay war gal magaalada war gal magaalada labal dumaash uu ka yahay ninkani magaalada ha galo dumaash war biyaahay iska tago marka idinkii sidan tihiin sidaan u qaylinaysaan caruurtiina maxay soo baxaysaa waxay waxay doonaysaa annaga imikana soo fal waydii caruurtii isaga horta bal waydii aad ka meeday bal horta soo jeesa haa iyaga dad bilaad ma bal ayuu igu soo wareeyay iska fadhi iga kaxay dumaash ninka meeshay da iga kaxay la bal ama soo meesh meel gurigiin may waa guri soo ma soo tiri da sidii waxaan dad duma arkay inaga nagu soo baldad aan war bal u kaan aan kamis ku ku qabtay war bal ayuu kamis wariyay ilaahay kama aragtay ayaan ka ka qaada لا بلوك ها حتى بدك تيجي لا بلغي حرام والله قفك من الشيء ده بيرجع ورا ده عادي ده عادي يعني ما حل عادي ما بروح لديك الرقصه اللي دي والمسؤوليه دي يو وخي كسار رميه دي ما حنا سارن قفك انا هاي ستد عرفت ميد عرفت ميد كما هيو كي وين هرتو وا كي برغي هرب اسكا غلي وي تنكيس كو وين انا كدبتك من ين ين باتشو جيمك وريا هي اه هرت ميد انت عادي يا هي عادي ما حنا حصل هاي ستد ورا ده اه horta miyaad horlay dawlad wararta miyaad nin islaam ah oo ummadii nabiga uu ashaataahay ma waa hay la ilaaha illallah rasuul isla maskaxda ku daboolan oo aqliga ku dahaaran oo dariif baan lahayd dariif baan war miyaad jir dubaxsha iyo dareen koo ku dhaqaaqa war miyaad damir iyo diir koo ku dhaqaaqa iyo jir dubaxsha lahayd minta waa dubaxin maxaa waxaan haystay war yaahay war ubadkii reerka daryeel war yaahay nin weyn baa tuuray war miyaad jeed barkaal war yaahay kale kale war kale waa kan kugu yar kaasu ma xaray war yaa haddii aftu maadaan shiiday iyo reer kana tuuray war kada war kada war yaa maxaad bal war kada war kada war bal shiiday haddii war bal fariiso war reer bal shiiday kay ah unda anu ruux harto anaga hanno war yaa meel qof bilaad ma yahay wala bal ila khayrintu leeg yaa dilaysay marka xun soo baxaya haddii aruun shiiday uma kama ku kaasi wax shiido maxaad soo baxaysa taasaba ay ugu dambeeyay ku kala iska yaa war wax ma ku sheega wariyaha ilmaha yara inta leeg wariyaanu ooyin hana dilin maskaxdana ha iimayn ha ku oranin weliga erayada kulaylka ha ku oranin weliga erayada kulaylka anshaxiisu yuu noqon kuwa laga inaabsaday dugsiyada aqoonta iyo u kaxay iskuullada asli ha u barbaare ma adkee xamaalkiiyo ha u dirin alaab culus yaanu adhex wareegina sida awrta ha u rag haddaad adigu hooyo iyo aabbaha wax dhalaytahay ubaxu waa ubadka aayaha caruurteen war haynkari xaquuqda caruurta sidaas ugu dhaaniyo bal adigaagii wanaag garkeysha bal mukintakaasi intuu leegeed bal muxuu soo baxaya marka maanta saa ula hadasho aan soo baxaya waxaanaa ku dhuftay war haddaad ku dhufatay maxaa markaa ma fiicnaanba waxaan waa qalbiya wuxuu waa caruur waryaahe waxaasaan haystay intuu leegeeddaad ku samaysay bal inaan kaaya war miyaan caqligaaga ma fuudbaa caqliga kaaga jira لا سد خنا كو تورا كو دحوي و ما حد كو تورا سوا اوباد بي عود با لو تورا عروس عود بينا وحن دد ما هي وريا واخ ما كو شيغا اه ورورتو انت خو حسن كينو كسريه حواشه حنانينت عرورتو وا خيل وينو ان سارن او وا اينن حرمينو او حقوق دودا لا دورو او حد غدوبات كو سميسيو xumaan aanay dareeminoo ilaah baa xogagaala oo xisaabayna sugay xijilayna sugaysa oo xisaabi waata dambayse waa ubadkayaan la xumaynina wariyaahe marka labadiinii qof iskaashan weydaan ee marka mid meel wuxuu ka kala caruurtahay waayo ee waxbarashadooda iyo daryeelkooda iyo cunnadooda iyo ismaqalkiin iyo isfahankiin markuu meesha ka baxo caruurt baana meesha ka baxayn kama baxday
دي مركب حاد سوقيسة الله يسامحنا قرمين ورميانة بلياد أنا هين وتاس صوب مسكحة ورا لو بيمكن هنا دوالم تاعي يا هنا مية قبتو من نقر الماي يا هنا قبارة ثلاثة مية تلاتة ورا نيك تلاتة شو جا ورتها أورا كب حق بدي أفتح كل شيء ديني ورتها لو مسح سارس أوه حس حس ومسؤولية ما سمعي نسأ هو قربه دي هو قربه ما استبقى بنا إنسان إمك كي وين أروح أقول لي يا ملو يتطو مربوك في الصليبة دي هدوك بحوك في سواي توك بون غرية وحبقلو نغرية وحاسب بون غرية وطوكو في صنية وهذيك وافق ما يوا وخدكم عصب وخدكم عادي قبوا كبا حياة نورش بلي هذا كله لبدي إني بعد ذلك أحرمتي نحاي سواب حسا وربلي هذا نمس ما يوصل سوق رابع أروح يا وسكا لما ينتون دي هذا ما يو ولا وريا ما أنت نوين بعد هاي إسلام تنا بلو حشة وربلي سخروجية ويستجية إسلام بوا عبلي لا بلا دوك يستجية نكمل حديث وحسا ما تنافي ونحن نوش يجري لنا فرار Bilowgi si hore wuxuu baaqay qabay barashii oo keen joogaga bogtay
Yeah.